ما doonaysaa in lagu maamulo page Facebook oo ganacsigaaga lagu diyaariyo muuqaalo iyo sawirro u qalma xayeysiinta ganacsigaaga? Haddaba noogu kaalay, gal ganacsi. Waxay ganacsiyadu ku kala hormaraan hadba sida ay adeegooda ugu soo bandhigaan internetka, gaar ahaan Facebook. Qiyaastii ilaa 5 milyan oo Soomaali ah ayaa isticmaasha aaladan Facebook. Qaar badan oo ka mid ah shirkadaha ganacsi iyo weliba isbitaalada iyo xarumaha waxbarashada waxaa dhibaato ka haysata sida ay dhigaalada muuqaalo iyo sawirro ugu qorsheeyaan pageskooda Facebook. Maanta xalku waxaa diyaar u ah gal ganacsi. Sidoo kale, dad badan oo ganacsiya leh waxay dhibaato ka haysataa sida saxan ay page u samaysan lahaayeen, ama haddii ay samaysteen ugu heli lahaayeen dad badan oo raacsan likes iyo followers, halka kuwa kalena laga yaabo in si qaldan ay ugu socoto lacagta fogaan gaarsiinta Facebook ee sponsor iyo promotion. Haddaba, gal ganacsi waxa ay diyaar u tahay adeegyada horumarinta xayeysiimaha internet ee ganacsiyada. Si aad faahfaahin u hesho ama lagugu adeego, nagu soo booqo xafiiskeenna oo ku yaala isgoyska dadka, wadada Makkah Al Mukarrama ee Muqdisho, ama nagala soo xiriir taleefan lambarka shaashadda kaaga muuqda, wicitaanka hormuud, ama WhatsApp intuba. Gal ganacsi, yaan lagaa tegin.